السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل من أحسن دا وضيال كل هذا برنامج كذا وكذا قيبتن وحين كل إنا مقالة الله سبحانه دي حارة دي دا وحا ولي كتغن هالكاسي دقال دي مالمه اللي صار دا في كسعودي مالين تدباط دي وقالي وحا نقد نابل أرميه أم حقه أم ورركي قدن بيه مقالة الله سبحانه دي وليبا دقاقية كبحسن مقالة الله سبحانه دي وكجرة ديقان داسي سيدو كلا وحا نقد نار دنك سمالنا iyo war saxafayday ka soo baxay ismaduna xalay waa hadleen waxaan ka doonaa iyagana bal waxaabihii ay ka dhahayn xaaladda dagaalka iyo waxa halkaas ka taagan waxa dhinacayga fadhiya gulad oo isagu isha ku hayay xaaladda lascaanood iyo arrimaha la xiriira gulada soo dhaw waa maasan tahay saaxiibka halka caase dawadayaasheena waan salaamayna waad lascaanood maxaa u dambeeyay lascaanood maankii toddobaad ay marti gelinaysa dagaalo culus oo u dhaxeeya xaq u dirirka dadka reer lascaanood ee deegaanka iyo maamulka Soomaalijiidka ee Hargeysa ka soo hayaamay dagaalkan maalintii toddobaad buu galay dubayn culus baa ka socota magaalada shalay isagana dagaalkii ugu adkaa ee lixdii maalmood ee hore ee iyadana dhacay waxaan la dhigi karaa sida runta maankii ugu horeysay iyo shalay ee dagaalada ugu adag ay dhaceen oo de maray digla la kala furta shalay qiiq ba ka kacay dhufaysadii iyo gudadkii ay kooxda Arsenal ay madaxa ka soo jeedinaysay deegaanana waa laga furtay waa anaga warkeeni shalay ku soo tabinay saaka maxaa cusub saaka duqeyntii halkeedii bay ka sii socotaa haba joojintii saqiirtay ee Soomaaliland ay sheegaysayna ilaa ay hadda meel tan iyo cirib dhigtay iyo meel ay ka aslaaxday cid ogo ilaahay abuurtay mala madafir iyo hoobiyeyaal la soo bandhigay oo aad u waaweyn ee la dhaceen masaka magaalada lascaanood oo duqeynta sideedii ayay ugu socotaa furimo horlana dhaqdhaqaaqyo xoogan yaa laga soo sheegayaa shalay waa inagii tabinay in baabuur dagaal oo garowa ka timid ay oo gurmada ayay u soo socota lascaanood baabuurta dagaal horta kuwa kala ma ahayn kuwii Puntland ma ahayn kuwii Liverpoolna ma ahayn kuwii Chinya Chantona ma ahayn waa baabuur iyo ciidan dhulbahante hal liqaan horta qolada Hargeysa way liqilayeen ninkii crash ahaa ee madaxweyne ku xigeenka Puntland ahaa dee fiqitolki kama janna tagee tolki unbuu noqday ciidan badan oo dee dowlad u dhigmana wuu haystaa ninku waa ninkii waagii deni oo doorashada aaday saad ugu gudu galay waxa uu maleeynaysaa isagoo kaliya meesha iska caasiin badan inuu iska wuxuu rabaa iska sameeyay maya waa taa awood ma haysto diyaar garow ku jiray maamir soo dhaafay diyaar garow uu iska socday uu iska jiray laakiin ninkani awood buu haystay waligiiba aan la dafiri karin oo aad u xoogin ciidankaas crash wato waxay ku hareereysan yihiin saak in yaro duleedka tukarraq fadhido calanki deegaanada laga nacay agtaag taagan oo meel baadiyaha ku xero oodan oo xitaa aan dadka islaamka dhex gelin marka dhaqdhaqaaqyada ciidan ee uu crash hoggaaminayo ciidan dhulbahanta ah yaa horta tukarraq ku hareereysan oo culaysada saasaanka ka jira waxaana laga yaabaa in iyadana lagu kala baxo oo mar walba ay xabadu ka qarxi karto haddii Soomaaliland ay xabadu ku baaqaysay weliba xabadujinta habeen hore u dhawaaqday kadib waxaa jiray dhowr saxafadooda kale oo ka dambeeyay oo ay leedahay Soomaaliland waa sii adkaynaya weli xabad joojintii ciidankan oo difaaca ku jira haddii iyaduna Soomaaliland ay asaas ay leedahay xaggana uu gurmad ka imaanay garowa sida aad sheegayso ciidamada ay meesha soo gaarayaan sooma muuqato dhinaca kale weli inuusan diyaar u ahayn in hawsha la joojiyo hawshan horta kuma joogto war saxafadeedyada Soomaaliland ka soo baxana way uun iska soo doobaxaane wax ilaahay abuurtay oo dhageystay iyo wax akhriya waa yar yihiin shan iyo toban shan maalmood hadda soo toddoba maalmood dagaal hadda ma socdo horta deegaanada khaatum estate waxaa loogu yeeray Soomaaliland iyo nidaamka Soomaalidiid ka Hargeysa shan iyo toban maalmood baa lagaga sifaynaya anaa ku qabanaya waqtigaas biidnillaah marka minuu dagaalka socda artay mise nabad baartaa adu maya nabad baan rabaa nin nabadeed baan ahay laakiin haddii la waayo nin colaadeed baana marka shan iyo toban daqiiqo lascaanood lagaga saaray
iyo 15 maalmood oo deegaanada SSC oo dhan laga saari doono. Yaa lagu soo gabagabeyn doonaa 15 sano ay xoog ku joogeen. Xoogna kuma joogina dhulbaanta isku hayay. Dhulbaanta awoodooda. Ilaahay unba hadda tusay. Nin baa shalay wuxuu ugu yiri. Niyo 15 sano ay ka maqnayd. Yaa midnimadu ka maqnayd dhulbaanta. oo dhaqaaqi lahaa. marka maanta ku soo degtay. dadka la nurka ka hadlayna wuxuu yiri kuwaana inay ku soo degtaa laga yaabaa iska soo. marka horta xaalku waa iska sidaas. meesha la yiraahdo tukarraq Soomaaliland waxa ka soo saartay. waxa ka jira karaashii ciidankiisii sida raha u boodi jiray baa ku hareeray. nimankii Isaaq war bay soo saareen. Soomaaliland wax la dhama jirtay beesha dhaxa isugu tagtay meesha. godobiisu odaygoodii baa hadlay sugsug. odaygii godobii muxuu ahaa qoladii xagga ka hore degay jirtay wuxuu yidhi annaga dhakadaana laga saaran yahay heerlaas aanooda saa dulmiga u diideen u diido oo la dagaalama. dhulbahanta waa kaa dagaalamaya. warsangeli mar horey waxoodii ka aruursadeen oo ka tashadeen. waa ayay marka wax isugu soo hadhay maxaad magaca uga leexleexin carabka. inuusan carabku ku qoyn. wax Soomaaliland la dhaho ma jirto. jamhuuriyaddii 30 sano la soo dhoobayay way khasaartay waxaana isugu hadhay in yaro ilmadeerro oo hadda baasha ku shiraya Hargeysa ku shirayo leh war dadkii kale inaga wada tagay inagu aynu bal is ilaalino. wasiiradii SSC ka soo jeedisa kuwan hadlaya weli Soomaaliland qaybta ka ah. gudoomiyihii baarlamaanka jooga wasiir faafinta jooga wasiirkii xanaanada xoolaha dad baan ka hadlaynaa odaygii muxuu ahaa aqalada Soomaaliland marka la aqaanay mid haystay shalay wuxuu lahaa ma maqlaysa wuxuu lahaa shalay ma maqlaysa magac xumid saa way ku daram wuxuu yidhi mid qaylqayl iyo xildhibaana orod iska baxa oo meeshiinni aad goboladiina meeshan aan ka qaylqayliyani marka dad baan ka hadlaynaa damiir lehe waxaa la leeyahay kola iska bax jaariyadaha guryaha ka shaqaynaya kola la leeyahay jooga kaalaya noo hadla ee kaamera la hor dhigay kola la leeyahay markuu hadlo orodna dhaaf oo dadka reeriini aad waxaa annaga kama hadlayno dad damiir la baan ka hadlaynaa marka intaa horta heer Soomaaliland meesha isugu hadhay heer Soomaaliland ma aha intaa Isaaqa ee beeshi dhaxa yaa isugu hadhay iyaguna mooj sida volkaanaha goor ay isugu qarxi doonaan iyaga laftirkooda isma calo la fayoobe marka hadalkayga adiga leexisay maamulka Hargeysa ee beesha Isaaq wuxuu sheegay war kale oo aad u weyn wuxuu yidhi oo ku saabsan tukarraq axmed karaasha wuxuu noqday dowladda Soomaaliya guureysa oo aan halka maqnayn technikadiisa wixii yaacay unba isdhaheen waxaan dhulbaanta geliya ma ahee iyo xitaa Puntland geliya ma ahee xitaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya yaa la socota xitaa hawada waxay ka fiirinayaan diyaaradihii waagii duqeeyay ilaa kuwii baa ku seefgaraysan marka waxay yidhaahdeen dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii maamul goboleedka Puntland oo wada socda yaa tukarraq soo weeraray waana dul fadhiya ma aha dowladdii Soomaaliya ma aha Puntland ma aha liyu booliis waa axmed karaash iyo ciidankiisii dhulbahante ama wajaha ama iskaga soo taaga waxaan rabaa inaan dul istaago dhowr beenood oo intii uu dagaalku socday ilaahay afka Soomaaliland afka beesha Isaaq ka yeersiiyey Soomaaliland dhaho ma dhahaye ana hadlaya adigu marka adii wax iga weydiinaysa Soomaaliland hadaad beesha dhulbahanta baleenahay maxaa u diiday inaan dhaho beesha Isaaq ilaa waxa meesha isku haya wax kale ma ahayn xaggana SSC iska dhe xaggana Soomaaliland fiiran fiir in beesha magaceeda la sheego wax dhibaato kuma jirto wax xumeyna ma ah waa dadka meesha isku haya haduu ilaahay adiga ay kaaga dhigay inaad markaan Isaaq idhaahdo ay ay kula noqoto ma aha ma cayna ma aha laakiin wuxuu markaad yar sheegayso si yar xanaaqsan baa u sheegaysa waa daalimin xaqa inta dagaalamaysa beesha ha u gafin maana dadka siyaasiyiinta iyo dadka dhibka wada dulmiga wada ya waa xawaye yaa laga hadli karaa oo maartay inay khaldan yihiin sheekada laakiin beesha ha u gafin ilkacsow marka wiilkaaga iyo kaladeerka u taha iyo kii inadeerka ahaa iyo kii kula dhashayba ay laascaanood ka dagaalamayaan iisha qaabkaad kaga maranta dagaalkaas ee aadan afna ku difaacin dhihinna waxaas waa dulmi ee ka daaya laakiin aad lahayd adoo weliba burcuyo Hargeysa jooga dhulku dadka guuree dhulku ma guuro
aad adiguna halka ka soo dabalahay wiilkaagi iyo walaalkaa iyo adeerkaana aad soo dirtay war isax kuma kama maqna dagaalka sida xaqiiqada badana war muuse uu ka daalaha waa jiray oo dhalinyaro xitaa u badnaa oo warbaahinta koow laba saddex ilaahay hadaa ee tiriso boqol ma gaaraya culimadu waa dadka ee Soomaaliland intee dhigay waa badan culimada qaar lahaa xitaa waxa meesha ka socda waa xaq jihada ee ilageeyana way ku jireen intaad iga deeyso hayga leexin meesha aan u socday waxaan ku sheegay rabaa dhowr beenood oo waaweyn oo intuu dagaalku socday ay inoo sheegeen isaaq Soomaaliland laakiin dhulbahantu wax been weli oo ay inoo sheegeen been lama diiwaan gelin beenaha ugu waaweyn ee la inoo sheegay waxay ahayd kow maalinkii ay soo qulqulayeen garaadadu ee teknikada ay wateen waxay yidhaahdeen si aan uga dheeraano in teknika aynaan lahayn oo jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland ee hadda sii saqiiraysa looga dheeraado waxaanu gaadiidkanagii technical ahaasi noqday qoqaashii dhulbahantay magaalada soo galeysay markii gaadiidkii iyo ciidankii soo dhaweeyay waxay ciidankii Soomaaliland ciidankii Soomaaliland bay ahaayeen garaadada meesha ku shiray soo ficilankii buluuga waxa ugu badan ee beenteedu fashilay wax la iska weydiinayo waxa kamid ah war hadii gaadiidka aad leedihiin calankan buluuga ee nimanku ay madaxa ku wada xidheen goormaad idinkuna qaadateen soo idinkii ka soo horjeedi jiray weliba dacarta ku qabay looma hoosgelinay dad madaxay ku wateen taas beentii ugu weyneyd bay ahayd kow markii xoogay la socday yaa haddana ay been kala soo tuureen horta waa dhowr beenood siday isugu xixigeen waxba muhiim ah inay isugu xijiyeen haddana waxay yidhaahdeen laas aanood horta dhowr jeer bay muuqaalo waa horesho ay ku dhexqayilayeen ay soo bandhigeen oo yidhaahdeen annaga weli haysana iyagoo banaanka magaalada lagu caydsanayo ee lahayn annaga magaalada joogna beenaha kale waaweyn waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdeen argagixiso oo iswadata dowladda soomaaliya puntland dowladda deegaanka soomaalida iyo yeman oo ay soo wadaan oo ay leeyihiin waa daarood iyaguna ay dhaheen waanu la wada dagaalna way soo wadaane inta kale ay sheegeen laakiin tan anaa ku sheegaya inay soo wadaan waa inay doonaan yeman baa laga keenaa hub marka yeman kenya ka dhow ethiopia yeman taasa ayay isdhaheen waa daarooda kuwan kale waxay u malaynayaan afrikaane marka intaasoo beenood yay sheegeen garaadadii ay argagixisada ku sheegayeen hadda waxay leeyihiin walaalaheen yaa dhahay soomaalila soo walaalama mar maya xabada dhulbahantay kulan markay dhagaha ka marto yaad garan inay walaalaha yihiin laakiin marka hore aydan rag is arag todoba beri bes maalinka hore waxayna dhaheen uqaashu waa argagixiso waxaa laasaanood ku shiraya waa argagixiso waa nabadiid waa bahalkii todoba beri markay xabaddu socotayna waxay leeyihiin waa walaalahan waxaan ilaahay qadarin ma dhaco kii wasiirka ma dhegaysatay qadarta ilaahay waa la ogaaye qadar dhu mahadtay oo hadda ilaahay kusoo taakuleeyey waa meesha ka socoteen bahashani waa ayr idinkoo socda uun iska taga marka taasuna beenaha kale la sheegay bay ahayd intaasoo dowladoodu aan islahayn in la yidhaaho dagaalkii nagula jiraan odayaashii la yidhaah anagaa soo dhaweynayna beentii kale weyneyd bay ahayd xabad joojintii beenta ahayd hadda laba maalmood ay xabaddii socoto laakiin maamulka soomaaliland intuuna soo hor istaagay uu yidhi xabad joojin baan ku dhawaaqnay iyaduna waxay ahayd mid kale waxaa ugu daran saaka maayarkii magaalada laascaanood waxaa lagaga yeersiiyey godka lagu cadaabiyo guuha muxuu been sheegay iyo marku wada nin wasiir oo soomaaliland oo been isaga ka sheegay isaga been ka sheegaya yuu ku wadaa bahashii waa lasoo dhaafay in wax guud been laga sheego hadda waxaa la marayaa in shakhsiyaadkii ka aragti duwanaaday ee ay ku qancin waayeen siyaasadooda ee dadkoodii la xasuuqayay ka dhiidhiyey ay yidhaahdaan inay been ka been fariimaan oo ka been sheegaan maayarku wuxuu yidhi adeer horta kan wasiirka ah wasiirka muxuu arrimaha dibadda wuxuu yidhi wuu iscasilay maayarkii magaalada laascaanood kadibna maayarkii baa soo booday wuxuu yidhi wuu iscasilo oo wuxuu ku beeray maleeshiga dagaalka nagula jirta haa maayarkii baa soo istaagay wuxuu sheegay horta xabad joojintii meesha soomaaliland ay sheegaysay inay been tahay waxba ka jirin oo ay xabadda siday u socoto wuxuu kaloo sheegay in godka lagu cadaabku been badan ka sheegayo uusan iscasilin hargeysana laga soo magacaabin maayarkan ku wadaa ilaan maayarkii baa godka lagu cadaabiyo muxuu guuhu been iga sheegay haa marka wuxuu yidhi isma casilin hargeysana
أنا يلا يجمع صو مجا عابو ده كان هيرلاس عنوت باي دور تي إياك أنا كوه الله يعرف كودة وأنا نن حقدر يروح درويش درويش دلايا واجي ورانا واجي ورانا موج واحد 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 سوالف جي ميلي ماركة نيجاسي ساكا وركي سو عادي سو مال لنا قولي ديجان كوه حي عادي وري إنه تغينس وحبي جوتين ده ينوشك تاعي بنتها أنت صوب ينوض ووين مارك ينوشك يعني أكاد أول بعندو قرية أفكي سو المال يينه. دولت لكن دفاع يقدر تي صار اسمه أرنك. حد دولت الدفاع قري هذا يا أرجع حس صورت ما أرجع حس إسكاليس مدة كله. حبيت شو تين إن لورا واقع حكا ورئيس إن ليس كأرجع حس هذا لقى سعر عدل ليس كأرجع حس هذا قريس. بتي بيرو في دولت بيا. هذا سيد عادي يعني داميا. دولت مارك جروب أرجع حس قريسه. لا ما حد ذكرت لا ما نفريسان كرت لا كسرته. أرجع حس نمدي ليس كأرجع سعرت. marka dawladdu maadaama ku dhawaaqday in argagixiso yihiin odayaasha dhulbaante iyo dadka dhulbaante waxa ay ahayd inay intee golayaasheeda shiriiso ay horta dhahan koow waan ka saaray argagixisadi laakiin argagixisada shan argagixisada ku sheegaysa saad maanta walaal u dhigay garka u haysataa u bariyaysa waa hawl culayskeeda leh laakiin waxa markaas oo kale hawlahaas oo kale markay dhacaan waxa keena ma taqaana dhalabaqbaqa keena hawsha markii dhagaha laga babiyo waxa sameeynaysi waxa sameeynin ma kala garneysid marka maamul kusumeel laana argagixisada noo sheegay argagixisada bilaa shuruud yidhaan habadii baan ku joojinay iyagoo waliba aan liiska argagixisada ka saarin laakiin argagixisada waxaan leenahay istaagine ilaa iyo ka gaarisan xuduudina socdo dulmina ha geysanina hadaa dulmi geysataan hadaa dulmi geysataan dagaalama oo waliba madaxa sare kiri haduu idin dhaqdhaqaayo oo idin nool yahay afka anigu aan leeyahay kayga aan hadlayo maya afka aan ku hadlayo dagaalama oo ilaa inta ay kiina ugu dambeysa naftu ka baxayso xariir xabad oo dagaalama dulmina hageysanina maxa faa'iido ku jirta marka dila dagaalama soo kama ficilaa tiraahdo wada hadlo oo nabad ha lagu maartii ha lagu wada hadlo hal heshiiyo kuwan oo dulmiga dhaafa kuwan oo idinka oo dulmi iska difaacaya dulmi ha gelina isbitaalka laascaanood ee la duqeynayo dushiisa ma lagu wada hadlaya haba lagu wada hadlaa aan dhahno meel xamdi wadaga xamdi lagu wada hadlo maya isbitaalka laascaanood ee dadkii masaakiinta ay dhaawacyada ahaa iyo meedadkii waliba yaala haddana la sii duqeynayo ee meedadkii mar labaad sii dhimanaya miyaa lagu dul wada hadlaya maya meeshan burcad sidaan loogu wada dul hadlaynin yaan laascaanoodna loogu wada dul hadlaynin dulmi iyo xaqna isma saaraan karo labadoodana la isma barbar dhigi karo dhexdhexaadna lagama noqon karo taa micnaheeduna maaha inaan cid gooni afhayaan u ah ee waxa aan ka hadlayay waxa weeye waxa xaqa ah ee horyaal heer laascaanood uu dagaalamay laakiin ugu dambeeya uu naftu ka baxayso dulmina ha geysanina haddaa dulmi geysataanna sidaannu somalilan iyo isaaq uga soo horjeedno ee aanu u tilmaamayna dulmigooda yaa idinkana kiina u tilmaamayna birmageedada ha taabanina hooyooyinka iyo caruurta ha taabanina ninaan dagaalamaynin ha taabanina ku aadqabateen oo daciif oo miskiina ha dilina laakiin ka daalimka ah ee qoriga wata ee caruurtiina dooxanaya ee duqeynaya wax asxaan ha u gelina jannad ku gelaysaan waa tahay marka aad fariinta hadda xaggan ra-iisi aad dadka waan fahanay waxaan kala tahay somalilan maxaa iyaga aad leedahay ha isgartaan kibirkii wuu jabayan iyo indhala-aantii ha isgartaan oo ha joojiyaan dulmigan ay isku kaashanayaan aad umaadsan tahay waxaa guleed u maadsan yahay daawadayaal waxaan rajaynaynaa nabad iyo caano in la heshiiyo oo wax walba wada hadal lagu xaliyo la joojiyo dhiigga la daadinayo dadkuna ay mar walba ilaaliyaan walaaltinimada ehelnimada dadku waa wada dhasheyn dagaalka ha la joojiyo wax walbana wanaag iyo wada hadal lagu dhameeyo tan iyo kulan dambe nabadgelyo saaxiibayaal.